Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka waxa uu sheegay bilihiina soo dhaafay inuu kor u kacay xanuunka COVID-19 isagoo sheegay tirada laga helay iyo tirada dhimashadu. Wasiirku waxa kale oo si gaar ah u dul istaagay bishan ee ku jirnay April tirada laga helay iyo tirooyinka la baaray iyo tirada dhimashada. Wasiirka arrimahaasi ka hadlaya waxa hadaladiisi ka mid ahaa: halkan waxaan doonaa inaan bulshada Somaliland ku dhaqan aan la wadaagno xogta caafimaadka oo wasaaradda caafimaadku ay mar walba bulshada la socodsiiso isbedelada ku imanaya xaaladda caafimaad ee dalka si guud iyo si gaar ah xanuunka COVID-19 oo waxa weeyaan dadaal badan sida dunidaba ka socota inuugu jirno aynu ka badbaadino muwaadiniinteena. Run ahaanti wasaaradda caafimaadku iyada oo howlihii joogtada ahaa ee adeegyada kala duwan ee caafimaadka qabta, haddana waxay ka dhigatay mudnaan in la siiyo sidii xanuunkan loola tacaali lahaa. Waana hawl joogta oo shirar iyo qorshayaal iyo xiriidho iyo sidoo kale go-aamo mar walba maxaa wasaaradda caafimaadku ay soo saarto sidaa la socotaan. Sanadkan siduu u bilaabmay, bishii koowaad xanuunku ma badnayn ama ha noqoto tirada xaaladaha ama ha noqoto dhimashada, laakiin laga soo bilaabo bishii labaad iyo bishii saddexaad iyo bisha hadda aynu ku jirnaba waxaa jira xanuunku inuu korokac sameeyey, ha noqoto tirada dadka laga helayo iyo inta u dhimanaysa. Marka arrintaasi waa arrin wasaaradda caafimaadku ay qorsheheeda iyo hawsheeda ay gashay oo ugu horeyso in bulshada laga wacyigeliyo dhibaatada xanuunkan, lana siiyo tilmaamo joogta oo ah habka la rabo qofku inuu u dhaqmo si uu xanuunkan uga badbaado, dadkana uga badbaadiyo. Haddii si guud aan u sheegno, marka bishan imigaan ku jirno oo maanta ah 24, ilaa hadda dadka baaritaanka loo sameeyey waa 5,779 qof. Waxaa laga helay 920 qof oo macnaheedu tahay 15.9% ayaa dadkii la baaray laga helay. Dhimashadu waa 59, bishan waxaa ka hadhay inta la yidhaahdo 6 isho. Marka la eego bishii hore dadka dhintay 107 qof, bishanna waa 59. Waxaan filaynaana in marka dhimashada la eego inay intii hore ka yaraato idanka Ilaahay, laakiin de waxay u baahan tahay arrintaasi dadaal in aanu gelino oo qof walba tilmaamaha caafimaadka uu sidooda u qaato. Wasaaradda caafimaadku marka laga yimaado inay xogta la wadaagayso bulshada, waxaa kale oo isku dayna mar walba inaanu xoojino tallaabooyinka xanuunkan lagu yareynayo. Ugu horeyso wacyigelinta oo si joogtaa bulshada loo wacyigeliyo, ama ha noqoto idaacadaha, ama ha noqoto TV-yada, ama ha noqoto fursad kastoo la helaba in dadka looga sheego xanuunka iyo arrimaha la xiriira. Waxaa noo dheer inaan kor u qaadnay awoodda wasaaradda ee ah dhanka shaybaarka oo laga soo bilaabo Sanaag, Sool, Togdheer, Saaxil, Marado Jeex, Awdal iyo degmooyinka hoos yimaadaba in laga helayo noocyada kala duwan ee ah shaybaarka. Wasiir Cumar Cabdilaahi isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka waramay iskaashiga dowladaha aynu jaarka nahay, waxaana uu sheegay in wax kasta ay suurtagal tahay in la isdhaafsado dowladaha jaarka la isdhaafsanayo. Maadaama nahay qaran madax bannaan, waxaynu la leenahay xiriir wada shaqayn iyo isdhaafsi xog iyo wadaag qalab iyo farsamada wadamada jaarka, ama ha noqoto Jabuuti oo ogeeyeen in dhowaan ay noo keeneen qalabkii kofirka lagu hortegayey. Wadamada kale Ethiopia ka mid tahay markii xanuunkana bilaabmay waxay noo soo direen qalab caafimaad, iyada oo hawsha ay fududeeyeen hawlgallada ka shaqeeya iskaashiga xuduudaha ee caafimaadku. Inaguna hadda waxaanu dhowaan u dirnay oxygen ayaanu u dirnay, waxaana sababtu tahay in dadka ku nool labada wadan waa dad walaala ah oo isku asal oo isku isira. Waa xaq la isku leeyahay in waxa weeyaan marka xaaladaha noocan oo kale ay jiraan in wixii la isku dhaamo oo dhanba laysa siiyo. Arrintan waanu wadeena, waanu joogteynaynaa wax kasta oo suuragalana waanu isdhaafsanaynaa. Marka oxygen timiga marka la eego, dee dhammaan dalka oo dhan bay noo taallaa. Waxaanu filan dhowaan waliba in hay-adda WHO ay keento mashiin aada u weyn oo noqon doona mashiin loogu talagalo xarun dhexe oo dalka oo dhanba haddii ay cilladi ku timaado mashiinada kale ama culays kale yimaado laga kabo, kaasina dhowaan buu iman doonaa. Tababarkii shaqaalihii ka howlgelina waa la bilaabay. Wasaaraddu sidoo kale waxay si joogtaa ay ula socotaa xaaladaha kale caafimaadka ee dalka. Waxaa furan 400 oo xarun caafimaad iyo in ka badan oo ah
een heerar kala duwan isbitaallo xarumada xarumaha hooyada dhallaanka iyo kuwa ka hooseeya kuwa ka sareeya intuba shaqooyinkii hore ay wadi jireen oo waliba tayadii aanu ilaalinay waa la joogtay wasaaraddu waxay bilowday tallaalkii gobollada dalka dhan aanu gaarsiinay run ahaantii si fiican baa dadku u qaateen waan uga mahadcelinaynaa inta hadheena waxaanu ku jirnaa qorshihii lagu dhamaystiri lahaa bulshadan waxaan u sheegaynaa inuu tallaalku yahay waxa weeyaan nidaamka ugu fudud uguna jaban ee la hubo inuu xanuunkaasi waxa weeyaan qofka laga ilaalin karo tallaalka ha la qaato wareeggiisa labaadna dhammaan buu iman doonaa waxaa naga go-aan xukuumad ahaanna in dadka intaha dheer la tallaalo maxamed shaqalaa cali warbaahinta qaranka somaliland hargeysa